hay-ad fadhigeedu yahay maraykanka oo ka shaqaysa arrimaha colaadaha iyo ururinta xogta isku dhacyada ayaa sheegtay in isqabqabsiga siyaasadeed ee ka jira soomaaliya uu wiiqayo dagaalka ay dowladda soomaaliya kula jirtay al-shabaab dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay warbixinta hay-adda ayaa lagu sheegay in duulaanka wejigiisi labaad oo la qorsheeyey dhowaan inuu ka bilowdo gobolada koonfureed uu khatar ugu jiro inuu dib u dhaco maadaama ay sii xogaysanayaan khilaafka siyaasadeed ee kasoo ifbaxaya hadda qeybo ka mid ah dalka guulihii laga gaaray wejiga koowaad ee dagaalka oo dowladda dib ugula wareegtay deegaano istraatiiji ah oo ay al-shabaab ka maamulaysay hirshabelle iyo galmudug aysan noqon karin kuwo miro dhala haddii aan lagu guulaysan dib u xoreynta waddanka oo dhan arrimaha laga digay waxaa ka mid a muran ka taagan gobolka hiiraan oo u dhexeeya madaxweynaha hirshabeelle iyo guddoomiyihii gobolka cali jeyte cismaan kaasoo dhalin kara dagaal fursad siinaya al-shabaab khilaafka cali jeete iyo cali guudlaawe oo salka ku haya canshuurqaadista gobolka hiiraan ayaa cirka isku sii shareeraya kadib markii maamul cusub looga dhawaaqay beledweyne khilaafka ayaa sii xoogaystay markii madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabelle uu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka lix ii tobankii juun dhanka kale waxaa sidoo kale gobollada shabeelaha hoose nugaal iyo gedo ka dhashay khilaafaad beeleedyo oo salka ku haya awoodaha deegaanka taasoo sii murjisay siyaasadda soomaaliya oo aan lahayn sal fadhiya murankaa siyaasadeeda ayaa hakadgeliyey wejigii labaad ee howlgallada ka dhanka a al al-shabaab sida lagu sheegay warbixinta waxaana taasi ay keentay in bilihii lasoo dhaafay uu yaraahdo weerada ay ciidamada dowladda ku qaadaan goobaha ay maamusho kooxda si kastaba ha ahaatee markii ay ciidanka midooda afrika ay bilaabeen kabixitaanka soomaaliya ayaa waxaa sii kordhay weerarada al-shabaab waxaa cad in al-shabaab ay ka faa'iideysanayso khilaafka siyaasadeed oo ay u aragto fursad ay dib isugu soo abaabulaan islamarkaana ku qorsheeyaan weeraro culus ugu dambeyn warbixintan ayaa lagu falanqeeyey qallaasaha siyaasadeed ee kala duwan ee ka jira soomaaliya iyo saameynta ay ku leeyihiin dhaqdhaqaaqyada al-shabaab ee ka socda guud ahaan dalka arrimaha ugu waaweyn ee hadda dalka ka taagan e ayaa ah dagaalka gobolka sool gaar ahaan lasacaanood khilaafka gobolka gedo iyo midka u dhexeeya dowladda iyo maamulka puntland madaxweyne xasan sheekh ayaa ololaha doorashada aku -lab soo galay halku-dhigga soomaaliya oo -oh heshiis ah dunidana heshiis la ah waxaana shacabka ka sugayaan ballanqaadkiisii in uu ka dhabeeyo oo ficil u bedelo ka hor inta uusan muddaxireedkiisa afarta sano dhammaan zikri axmed muuse t vgi shabelleh muqdisho